kulanti wanaagsan ee khiyaartaana daawanaysa idilkiinba meel kasto aad joogtaan daawadayaal ku soo dhawaada qodobada warka ugu doorka roon ciidamada dawladda Soomaaliya ee nabad sugida ayaa maanta magaalada Muqdisho ku soo bandhigay meedadka qaar ka mid ah horjoogayaasha kooxda Al-Shabaab iyo kuwa kale oo ay soo qabteen kadib markii dagaalo culus xalay ay ka dhaceen xaafada ka tirsan magaalada Muqdisho madaxweynaha waddanka Kenya Kibaki iyo ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Haile Mariam Desalegn ayaa wada hadallo waxa ay ku dhaxmareen magaalada Nairobi ee dalka Kenya iyagoo kaga hadlay arrimo ku saabsan gobolka geeska Afrika gaar ahaan arrimaha waddanka Soomaaliya iyadoo labada dhinacba ay ciidamo ka joogan gudaha waddanka Soomaaliya maamulka isbitaalka magaalada Laascaanood ayaa si weyn u soo dhaweeyay deeq la gaarsiiyay qaybta TB ee isbitaalkaasi iyagoo sheegay in talaabadaasi ay tahay mid hore loo qaaday wararka ka imanaya isla magaalada Laascaanood ayaa waxa ay sheegayaan in maamulka gobolka Sool ay kulan isugu yeereen wakiilada xisbiyada siyaasadda Soomaaliland iyo guddida doorashada iyadoo looga hadlayay sidii loo sharaxi lahaa waxyaabaha ku saabsan horumarka doorashooyinka la filayo dhawaan inay ka dhacaan deegaanada Soomaaliland waxaa lagu soo warramayaa in uu hirgalay xabad joojin ay ka wada shaqeeyeen Mareykanka iyo masaarida taasoo xalay la sheegay inay si dhab ah uga dhaqan gashay marinka Gaza iyadoo Israa'iilna la sheegay inay joojisay duqayntii ay ku haysay deegaankaasi qodobadaasi iyo kuwa kale ayaan daawadayaal warka idinkugu soo gudbin doonaa si ahaatee ku soo dhawaada qadar xayisiisa Nation League waxay ugu bashaaraysaa dadweynaha ku dhaqan wadamada Kenya, Uganda iyo South Africa inay la soo hadli karaan eheladooda ku dhaqan dalka gudhiisa. Ka kula soo hadlaan qoyskaaga, saaxiibada iyo asxaabtaada Kenya, Uganda iyo South Africa. Hadaba isticmaal wadamada Kenya iyo Uganda, Kenya Orange Network waxaad kula soo hadli kareysaa 19 shilin iyo 90 senti waa halkii daqiiqo. Uganda waxaad kula soo hadli kareysaa qiimaha bundle-ka 660 shilin iyo qiimaha caadiga oo 750 shilin halkii daqiiqo. South Africa waxaad kula soo hadli kareysaa gudaha dalka 2 rand oo kaliya halkii daqiiqo adoo isticmaalaya Hello Mobile. Hadaba ha moogaanin in aad isticmaasho oo lagala soo hadlo Nation Link wadamada South Africa, Kenya iyo Uganda qiimo aad u macquul ah oo sahlan. Amana hawalada amana wa horyaalka hawaladaha min ras kafoni ila iyo ras casir new zealand oo cirifa iyo china oo cirif kala haday dadkaaga kala joogan isla daqiiqadaad u dirta lacagta ayay horey ka helayaan amanada ayay ku xeel dheer yihiin waa mid aan u bognay hawalada amana online idinna aad u bogi doontaan amana online adeegada walo haye amana online adeegada wala guachireste hotel city palace city palace waa hotel caalami ah oo kastaray dhigiiso wax la siista bal waayay waxa ku dhaxyaala hulal si gaar ah looga fikireeyo dhismahooda tixgelin gaar ah la siiyo inoo suurta gali kara ilaa kumanaan dad markiiba inaan ku casuumno waxa yaala jiifaf saxiixa sax oo gabigood anna suluuga aan lahayn City Palace Hotel sidaad doonto waad heli walaal hadafkaaga inaad saxiixa ku dugto dantaada ku sahlanaato ha ku suurta gashee saxo ee ka cuntay Hotel City Palace City Palace Hotel ina amanka waxaa loo isticmaalay qalab casri ah oo sugaya jabiga goobta uu ku yaalo xilli kastaba wixii faahfaahintaas ka badan kala soco nambarada shaashadda ku qoran hay'adda gargaarka ee daryeel bulsho guud DBG bal yamaahi dhagahaaga si aan kaaga dharjiyo howlaha dhaxalgalka ee ay DBG u qabato bulshadeena hadaba howlaha ay u qabato bulshadeena waxaa ka mid ah qoodinta dadka barakacayaasha dhisidda guriyo loogu talagalay dadka danyarta ah qodista ceelal biyoodyo qaybinta dawooyin lacag la'aan oo tayadoodu sarreyso haasida sunta haraadiga ah ee lagu soo daadiyo xeebaheena iyo ha ka tagin ka qayb qaadashada dhinaca waxbarashada iyadoo hay'addu iskoolo gurguura geysa hadba goobtii loo baahdo hadaba hay'addu waxay ka hawlgashaa guud ahaan Soomaaliya wixii faahfaahin oo intaa dheerna kala xiriir
جاينت هايبا waa dukaan Janis oo hoojaar lagaaga dhigay jipsiga iyo jalaatada jikinkii iyo jiiskii iyo jukulaatada oo kala nooca qiimahoodu jaban yahay Giant Hayba ayaa kuula diyaar ah jaamaca jooga Cape Town jamaada joogta Kalija iyo Jinooga jooga Danoon Giant Hayba ayaa u jeeyeen adeegii ay Jamal oo Janis ku yusan ku dhaafin dukaanka Giant Hayba waxaad ka helaysaa qaybaha kala duwan ee cunada bagaajka iyo waliba adeeg nadiif ah oo aan hubo inay ku maqsoodi doonto waxaana dukaanka lagu diyaariyay shaqaale Soomaali ah oo kugu caawinaya luqadaada hooyo magacaygu waa Sheikh Xasan Sheikh Yusuf waxaan ka mid ahay maamulayaasha dukaanka Giant Hayba marka waxaan ugu baaqayaa walaalaha Soomaaliyeed inay dukaankan ka adeegtaan iyagoo ka heli kara wax alaale waxay u baahan yihiin haddii adigoo adeeganaya ay waqtigu kugu gaarto xilliga salaada waxaad ka helaysaa masjid yar oo aad ku dukato salaada eebbe iyo weesaher sare ah waxaana dukaanka lagugu diyaariyay shaqaale loo carbiyeeyay qancinta macaamiisha haddaba dukaanka Giant Hayba waxa uu ku yaalaa wadada dheer ee N1 Kapal adigoo ka leexanaya jiirada oo ka Vancouver Road kadibna waxaa kaa xigaya laba wado oo aad u galaysid dhinaca bidix adigoo markaasi arkaya dukaanka Giant Hayba Bishara mataqaana Tagdan Hospital walaalaha Soomaaliyeed oo bal aan idin faahfaahiyo Tagdan Hospital waa isbitaal takhasuseed oo tayadiisu aad u sarreyso waxa lagu sameeyaa qaliinka guud iyo midka gaarka ah sida qalliimada wadnaha miskaha jilba xanuunka baad xanuunka xanuunada dumarka ama gynecology iyo xanuunka caruurta iyo qalliimo kale oo horumarsan Tagdan Hospital waa isbitaal ka diiwaan gashan wasaaradda caafimaadka ee dalka Turkiga garanka dayuuradaha waxa kugu soo dhaweynaya diyaarna kugu ah shaqaalaha isbitaalka Tagdan iyaga oo halka kaaga qaadi doona gaadiidka dhaqtarku leeyahay dhaqaatiir sare iyo kalkaaliyashooda iyo waliba tarjumaan afkaaga hooyo kugu la hadlaya ayaa ku diyaar ah oo mar alla markaad u baahato 24 saacadood ba aad heli karayso iyo qiimo ka jaban wadamada kale sida wadankan Ingiriiska Jarmalka Mareykanka iyo Imaaraadka Tagdan Hospital waxa uu ku fududeynayaa fiisaha aad ku tagi lahayd dalka Turkiga meel walba oo aad dunida ka joogto wixii faahfaahin inta dheer kala xiriir magacyada iyo ciwaanada shaashada ku qoran hamoodanin Tagdan Hospital oo u doono adeeg caafimaad oo hufan warkiyo fitsan wararka ka imanaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa waxa ay sheegayaan in wada hadallo halkaasii ay ku dhaxmareen Ra'iisul Wasaaraha waddanka Itoobiya Haile Mariam Desalegn iyo madaxweynaha waddanka Kenya Mwai Kibaki wadahadalladan ayaa waxay ka dambeeyeen kadib markii booqasho laba maalmood ah oo rasmi ah uu ku tagay magaalada Nairobi Ra'iisul Wasaaraha waddankaasi Itoobiya labada mas'uul ayaa waxyaabaha ay ka wada hadleen waxa ka mid ah la dagaalanka argagixisada burcad badeeda iyo waliba dambiyada habaysan ee ka dhacaya gobolka Mas'uuliyiinta dalalka Kenya iyo Itoobiya ayaa sidoo kale waxay isku raaceen in wax weyn laga qabto xaaladaha ammaanka ee gobolka. Ra'iisul Wasaaraha waddanka Itoobiya Haile Mariam Desalegn ayaa sheegay in madaxweynaha waddanka Kenya Mwai Kibaki iyo isaguba ay isku raaceen inay hormuud u noqdaan dalalka IGAD si ay markaa gacmaha isu qabsadaan kana shaqeeyaan nabadda gobolka. Waxaana uu sheegay in gobolka uu yahay mid carqalada badan sida uu yiri Ra'iisul Wasaaraha waddanka Itoobiya Haile Mariam Desalegn. Labada mas'uul waxay isku raaceen howlgalka ka dhanka ah kooxaha mintidka ee ka jira gudaha waddanka Soomaaliya oo ay labada dowladood ka wada qayb galayaan inuu yahay tallaabo muhiim ah hore loo qaaday waxayna sheegeen inay rajo wanaagsan ka qabaan xaaladda waddanka Soomaaliya inay ka soo reyn doonto sidii ay markii hore ahayd madaxweynaha waddanka Kenya Mwai Kibaki ayaa isaguna waxa uu dhankiisa sheegay inuu soo dhaweynayo Ra'iisul Wasaaraha cusub ee Soomaaliya iyo dowladdiisa uu sheegay dhawaan in baarlamaanka Soomaaliya uu ansixiyay waxana uu sheegay in ay sii wadi doonaan howlaha ay markaasi ka wadaan gudaha waddanka Soomaaliya Ra'iisul Wasaaraha waddanka Itoobiya Haile Mariam Desalegn ayaa shacabiga waddanka Kenya iyo dowladoodaba ku ammaanay sida ay dhalinyaradooda iyo ciidankoodaba ugu hibeeyeen dalka Soomaaliya sidii xaaladiisa wax looga qaban lahaa ciidamada dowladda Soomaaliya ee nabad sugidda ayaa maanta magaalada Muqdisho ku soo bandhigay meydka nin ay ku sheegeen inuu yahay horjooge ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab iyagoo sidoo kalena soo bandhigay dhalinyaro ay soo qabteen oo ay ku tilmaameen inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab
كدي مركي دقال علوس حاليتو اي كان لعين حافظة كترسان مقالة دا مقدشو وراكي يقود دنبيي حالة دا هاسي وحا قردو مقالة دا مقدشو ينوغا صدري وريهن احمد نور علي محمد ciidda madaxa ee dadka sugidda qaranka Soomaaliya ayaa howlgal ballaaran oo xalay ay ka sameeyeen xaafada kamid ee degmooyinka magaalada Muqdisho waxa ay ku soo qabqabteen hub waxyaabaha qarxay ee saarad military oo ay sheegeen inay lahaayeen xogaga xarakada Al-Shabaab ee ka soo horjeeda dawladda Soomaaliya howlgalada ayaa intooda badan waxa ay ka dhaceen xaafada kamid ah degmooyinka Yaqshiid iyo Hilwaayo ee gobolka Banaadir waxana aroornimadii hore ee saaka xaafadahaasi qayb ka mid ah lagu arkay cutubyo ka tirsan ciidanka nabadgelyada dawladda Soomaaliya kuwaas oo howlgal ka sameeyay xaafadahaasi waxaan ay tilmaameen saraakiisha ciidanka dawladda intii howlgalkaasi uu socday inay soo qabqabteen dhalinyaro la sheegay inay ka tirsanaayeen xarakada Al-Shabaab kuwaas oo ay tilmaameen inay ku guda jireen falalka dhana amaanka magaalada Muqdisho saraakiisha ciidanka nabadgelyada ee howlgalkaasi sameeynay ayaa waxa ay tilmaameen intii howlgalkooda ay ku guda jireen kooxo hubaysan ay kula dagaalameen ciidamadooda xaafada kamid ee degmooyinka magaalada Muqdisho waxaana ay sheegeen dagaalkaasi uu ku geeriyooday mid kamid kooxihii la dagaalamay ciidanka dawladda ee howlgalka ka sameeyay xalay xaafada kamid ee degmooyinka magaalada Muqdisho ilaa 16 dhalinyaro oo ay weheliyaan hub waxyaabaha qarxay ee saanad military ayaa saraakiisha ciidanka nabadgelyada dawladda Soomaaliya waxa ay ku soo bandhigeen xarunta taliska ciidanka nabadgelyada ee ku taala magaalada Muqdisho taliyaha ciidanka nabadgelyada ee gobolka Banaadir Khaliif Axmed Ereg oo warbaahinta kula hadlay xarunta hay'adda nabadgelyada qaranka Soomaaliya ayaa ugu horeyn warbaahinta waxa uu faahfaahiyay waxyaabaha ay soo qabteen iyo howlgalkii xalay ciidanku ay ka sameeyeen xaafada kamid ee degmooyinka magaalada Muqdisho waxaan ku guuleysanay inaan xog ka helno kooxda Al-Shabaab oo tii inay falal dhibaato ka geystaan degmooyinka Yaqshiid gaar ahaan meesha la yidhaahdo Soolaha Al-Turcay ee agagaarkiisa waxay rabeen inay duulaan ku soo qaadaan goobaha dawladdu ay leedahay isla mar ahaantaasna waxaan helnay xog intii aysan soo qaadin weerarkaas inaan ogaanno meeshii buku uu ku jiray ciddii wardiyeynaysay ciddii gacanta ku haysay waxaana ku guuleysanay sidaad u jeedaanba inaan gacanta ku soo dhigno marka horeba ciddii hubkaas haysay kadibna na la geeyo meeshii buku yaallay isla mar ahaantaasna ay wardiyeynayeen niman amiira ah oo amiira sarsare ah sida ninka meydkiisa aad aragteen oo halkaas dagaalka sameeyey ee isagoo dagaalamaya ragga qaarkoodna dhaawacay isagana lagu dilay meeshaas wuxuu ahaa nin amiir ah waa ninkii amniyaadka dhan ee soorahaas ama magaalada Muqdisho qaybtaas ninkii haystay buu ahaa waxaan ku guuleysanay isaga oo dagaalamaya in meesha lagu dilaa isaga cabdulgaruub baa la yidhaahdaa waa nin caan ah waa nin la wada yaqaano sida aad la socotaanba anaga hay-ad ahaan waxaan leenahay inaan ka hortag sameyno waxa inta aysan dhicin ba aan ka hortago waxaana waxay ahaayeen wax ay kooxda Al-Shabaab ama Al-Qaacidu ay ku dhibaateynayeen dadka shacabka dadka Soomaaliyeed waana wixii la rabay inaan ka hortago isla mar ahaantaasna meeshii ay ku habboonad ayaan ku qabannay dhanka kale saraakiisha ayaa waxay tilmaameen in howlgallada ciidanka dawladda Soomaaliya gaar ahaan ciidamada nabadgelyadu ay sameynayaan ay yihiin kuwa sii socon doona inta guud ahaan ammaanka magaalada Muqdisho ay ka xaqiijin doonaan ciidanka dawladda Soomaaliya أحمد نور علي محمد يونيفرسال تي في مقدشو هيئة UNDP قرمة مدوبي أو كاشان إسا هيئة محلية يا كبلا ودي ديگانا كتير سنقو بلد دحي سوماليا هولو شاقوين لوغو أبو ريو دكت ديگان كاسي مقالة عابد واق يا هيئة دوحا كبلا ودي توبر أي سيني سوقار كمدا دكت ديگان كاسي سي أي شاقوين أو أبوران وريهنا مهد حسن ديني يا فافاين توركن عابد واق نوغا صدري شكوين سمين oo ay ka faa'iideysanayeen dadka aan xirfad lahayn iyo kuwa danyarta ah ee iyagu ka shaqeeya ganacsiyada yaryarka ah oo intooda badan laga soo xulay kaamka iyo xariiqaha qaxootiga ee ku yaala dowladkeeda dafaha degmada Cabudwaaq iyo sidoo kale lixda xaafadood oo ay ka kooban tahay degmada Cabudwaaq ayaa waxa soo qaban qaabiyay soo diyaariyay hawshani hay'adda UNDP oo ka mid ah hay'adaha samafalka ee ka howlgala gobolka Galgaduud hawshan oo la soo xilsaartay isla markaana ay fulinayaan NGO-ga Hopel xaruntiisa degmada Cabudwaaq oo qayb liba ah la ka qaatay howlahan samaynta burjikooyinka loo isticmaalo in ay yareeyaan dhuxusha ayaa waxa ay soo bandhigeen dardar xoog badan iyo howlo aan hore loogu aqoon Cabdicali Jabiin oo isagoo ka socda mid ka mid ah kaamka qaxootiyada ee ku yaala degmada Cabudwaaq ayaa sharaxaad ka bixinayay qaabka tababarka habka loo baray burjikooyinkan iminka ay gacanta ku hayaan iyagu loo isticmaalo yareynta dhuxusha iyo weliba xaalufinta dhirta
meeshan waxaan u imid ama aan meesha la ii keenay inaan ka barto farsamo ay UNDP soo qabanqaabisay oo hadel ay fulinayso oo burjikooyin samayn ah oo farsamo anaawaray oo aqoon ah. Xataa anugu waxaan bartay iska daayay inaan bulshadii aan kasoo kacay aan wax sii baraan rabaa oo aan bulshadii sii gaarsiiyo waxbarashadaas. Hawshaas aan hadda meeshan ku haynaa oo aan ku barannay oo aan ka baramoosnay ayadaana waxaan rabnaa inaan fulinno. sidoo kale mid ka mid ah haweenkii loo tababaray mashruucan burjikooyin samaynta ah ayaa iyana dhankeeda ka warbixisay islamarkaana sheegtay in iyaga oo jooga goobahooda ay samaystaan islamarkaana ay soo saaraan burjikooyin fara badan oo ay ka faa'iidaysta bulshadu. Waa ku faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay burjikooyin samaynta. Waxaan ka baranay xirfad aanan hore u aqoonin burjikooyinkaas oo si fiican hadda usoo saarnay iyadoo weliba foornaysan oo foorno lagu samaynayo. Way mahadsan tahay hay-adda noo soo qabanqaabisay iyo midda fulinaysa labadaba. Waxayna siinayaan wixii hadda ka dambeeya meelay noo furayaan aan ku ganacsano, halkaasoo ka sii wadi doono ganacsigayagii hore. Hawlahan iyo mashruucyadan farsamada gacanta ee burjikooyin samaynta ah ayaa waxaa sidoo kale dadkii loo tababaray hawshan waxa ay ku sheegeen saddex qodob oo muhiim ah oo iyadu dhexalgal u noqonaysa dadkan iminka loo tababaraya burjikooyinka iyo habka loo sameeyo. Qodobka ugu horreeya oo noqonaya barashada samaynta iyo soo saarista burjikooyinka yaraya iyagu dhuxusha oo iyagu gacantooda ay ku samaystaan si loo baro habka loo sameeyay burjikooyinka oo cidina aysan u samaynaynin wixii hadda ka dambeeya. Qodobka labaad ayaa noqonaya yaraynta tashiilidda iyo la dagaalanka jarista dhirta iyo isticmaalka dhuxusha maadaama aysan joogsanaynin jarista dhirta iyo xaalufinta dhirtu in badanna la isku dayay in laga hortago ama la joojiyo, taasoo markaa kadib loo doorbiday in la sameeyo farsamooyin lagu yarayn karo isticmaalka dhuxusha. Iyo qodobka ugu dambeeya oo noqonaya in dadka iminka la tababaraya marka ay soo saaraan ama ay sameeyaan in ka badan 1500 burjiko ay iyagu dib u qaadanayaan hay-adduna ugu talagashay dadkan inay uga dhigto tabarucaad maadaama iyagu ay samaysteen, waxaa markaa kadib dadku ay u isticmaalayaan in ay ku fishadaan adeegyadooda iyo weliba danahooda gaarka ah haddii ay rabaanna ay sii iibsadaan. maad xasan diini tv ga caalamiga ah universal caabudwa. Maamulka isbitaalka magaalada Laascaanood ayaa sheegay inay si weyn u soo dhaweynayaan deeq la gaarsiiyay qaybta TB-da ee isbitaalkaasi, iyagoo sheegay inay wax weyn ka qaban doonto baahi fara badan oo isbitaalkaasi uu qabo. Wariyaheena Aadan Karama ayaa warkan magaalada Laascaanood inooga soo diray. Maamulka cusbitaalka Laascaanood gaar ahaana qaybta TB-da ayaa la soo gaarsiiyey deeq agab sariira iyo furshaana oo loogu talagalay dadka bukaan jiifka ee qaybta qaaxada ee cusbitaalka Laascaanood ku jira. waxaana si weyn uga mahad celiyey deeqdaasi madaxa qaybta TB-da Dr. Cabdi Maxamed Buraale. waxaana deeqdaasi soo gaarsiiyey cusbitaalka Laascaanood gabdho kasoo jeeda deegaanada Suul Sanaag iyo Cayn oo ku dhaqan dalka Australia, kana mid ah ururka samafalka Khayraad oo gacan weyn ka geystay baahiyaha ka jira qaybta TB-da ee cusbitaalka Laascaanood, iyada oo sidoo kale Saare Cabdullaahi ururka Khayraad uu soo gaadhay magaalada Laascaanood maanta mar kale deeq lacageed oo ay kaga qayb qaadanayaan quudinta dadka bukaanka ee qaybta qaaxada ay guddoonsiisay madaxa qaybtaasi iyadoona wakiil uga ururka Khayraad ee hablahaasi ku bahoobeen Dr. Cabdi Maxamed Buraale oo ah madaxa qaybta TB-da. waxgarad iyo shaqaalaha qaybtaasi ayaa si weyn u saalmada dadka bukaanka ah la soo gaarsiiyey. dhakhtarka ayaa ugu baaqay jaaliyadaha qurba joogta ururada iyo hay-adaha in ay gacan ka geystaan quudinta dadka bukaanka ah ee qaybta qaaxada ee Laascaanood oo aanay jirin raashin rasmi ah oo ay helaan, taasoo keeni karta in bukaanku cunto la'aan soo wajahdo. awyaan filin programka bukaan jiifka TB-da iyagoo badan aan haddana loo heli karin raashin, dawadii waa loo heli karayaa, biyihii waa loo heli karayaa, gogoshii wixii kaloo dhan waa loo heli karayaa, laakiinse waxaan loo heli karaa in raashinkii qofka TB-da qaban waa qiyaasi karaysaan hadduu waayo raashin qiimo leh amba raashin u dhigmo qofkii de caafimaadkiisii taageeri karaya hadduu waayo dawadii wax ku walbay noqonaysa. qofkii dawadii sidii loo baahnaa wax u tarimayso, waxayna ku dambayn karayaan multidrug resistant iyo qofkii dawadii anfici weyday iyo xanuunkiiyan muddo dheer ka bixin. qaybta qaaxada ee isbitaalka Laascaanood ayaa ah qaybta adeega caafimaad ee ugu badan bixisa una baahan daryeel joogta. Aadan Maxamed Karama, Universal TV.
ولي وحي نكو جرنا وراكي نغسو غاري يقوبل كسول كولان لوغا هاد لغيسي داد دورا شوين كدولة دا هوسي اي سوسو عدا سومالي لان ايو قرد عيلا هايين سيها غاكسان قوبل كسول ايا وحا كغيب غلي مسوليين تا قوبل كا كووكا سعودي حسبية دا سياسة دا ايا قد دا دورا شدا وراكي يقود دن بيه كولان كاسي وحي نوسو دري وريه نا آذان كراما kulan balaaran oo ay isugu yimaadeen gudida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta ee Soomaaliland iyo murashixinta iyo mas'uuliyiinta ururada iyo asxaabta Soomaaliland ee gobolka Sool una ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Sool Maxamuud Maxamed Cali Haaji Jeenyare ayaa maanta ka dhacay hotel Xamdi ee magaalada Laascaanood kulankan isaga ayaa muhiimadiisu ahayd fahamsiinta murashixinta guriyaasha deegaanka ee ururada iyo asxaabta Soomaaliland ee gobolka Sool qodobka lixaad ee xeerka kala reebida xisbiyada iyo ururada siyaasadda Soomaaliland ee u tartamaya doorashooyinka golayaasha deegaanka xeer lambar 14 farqadiisa lixaad ee xeerka kala reebida ururada iyo asxaabta Soomaaliland ayaa lagu cadeeyay qodobada doora kuwaas oo dhigaya hanaanka kala reebista waxaana farqada lixaad ee xeerkaasi tilmaamaysaa in saddexda xisbi ee u tartamaya doorashooyinka dowladda hoose ee ka hela 120 loo aqoonsanayo xisbi in haddii hal xisbi oo kaliya uu helo 120 markaas ay soo raaci doonaan labada xisbi ama urur ee ku soo xiga xagga hal dheeriga tirada codadka ay ka helaan doorashooyinka golayaasha deegaanka in haddii ay helaan tiro isku mid ah guud ahaanba gobolada markaas lagu kala saari doono tirada guud ee ay ka helaan codadka dadweynaha in haddii ururada siyaasadeed midna gaari waayo 120 gobolada waxaa loo aqoonsanayaa xisbiya saddexda xisbi ee ugu bata tirada codadka ee doorashooyinka boqolleyda gobolada iyo in ay bannaan tahay in 10 sanaba mar la furto ururada siyaasadda ee Soomaaliland kulanka fahamsiinta ururada iyo asxaabta xeerka kala reebista ayaa waxa hadal ka jeediyay qaar ka mid ah saraakiisha commissionka iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Sool Maxamuud Maxamed Cali Haaji Jeenyare intaan doorashadu anagu aanan go'aan gaarinba marka natiijada la helo in qof kasta garan karo cidda soo baxday iyo cidda dhacday idinka laftiina waxa la idinka rabaa inaad dawo xubisaano bal ururkii uu bari dheera waa taqaana soomaalidu ma aqbasho dhifiidka haddii laga adkaado kanahay intii shaqadu socotay inaan wax disbiro xumaa ama nabadgelyada wax ku xun aanan marna ugu arag mas-uuliyiinta ururada waxaan leenahay sidaad hawsha wadaanida ku sii wada oo maanta doorashada gaadhaa dani walba wax yar ay sii qaadi doonaa markii xigta waxaan mahadcelinayaa ragga qaasha iyo odayaasha waa xafladda tan markii warkeedu gaadhay iyaguna soo ajiibay oo maanta inala jooga isku soo wada duub oo xeerka wax ka bedelka iyo kaabista nidaamka ururada iyo asxaabta Soomaaliland waxaa ku qanacay dhammaanba ururada iyo asxaabta Soomaaliland ee haatan ku jira ololaha doorashooyinka golayaasha deegaanka iyadoona ay muddo kooban inaga xigto maalinta doorashada dowladaha hoose ee loo qoondeeyey 28 November ee bishan sii galbanaysa Aadan Maxamed Karama Universal TV Las iyadoo sii xoogaysanayo tartanka doorashooyinka u diyaar garowga dowladaha hoose ee Soomaaliland ayaa dhanka kale waxaa barbar socda iyadoo qaar ka mid ah xisbiyada siyaasaddu ay doonayaan siyaasiyiinta qaarkood inay xisbiyadooda ku soo biiraan wararkii ugu dambeeyay isku biiridda xisbiyada waxaa inoo soo diray wariyaheena magaalada Burco oo noo faahfaahinaya warkan mas-uuliyiinta xisbiga kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa munaasabad ku qaabilay musharax ka soo digarogtay urur siyaasadeedka dalsan musharaxan oo lagu magacaabo Cabdirasaaq Xasan Cali sitana nambarka 405 waxa uu tilmaamay inuu u talaasulay musharax ka sharaxan xisbiga talada Soomaaliland haya ee kulmiye ee gobolka Togdheer Cabdiraxmaan Xasan Xaaji Nuur Cabdiraxmaan Lucky munaasabad ballaaran oo loo sameeyey musharaxan ka soo digarogtay xisbiga dalsan waxaa ka soo qayb galay odayaal waxgarad iyo taageerayaasha xisbiga kulmiye ee gobolka Togdheer waxaana ugu horeyn madasha ka hadlay musharaxa ka soo digarogtay urur siyaasadeedka dalsan halkan waxaan ka cadeynayaa anigoo ah musharax deegaanka golaha deegaanka gobolka Togdheer magaalada Burco iyada oo lagu guda jiray wareegii afraad ee lagu soo guraanaday ololaha doorashada golayaasha deegaanada ee murashixinta ururada siyaasadda iyo xisaabta qaranka Soomaaliland ay ugu xusul duuban yihiin kasbashada kalsoonida shacabka ayaa xisbiga xukuumadda kulmiye oo maanta u lahaa isku soo baxu ay murashixinta iyo xisbiga kulmiye iyo taageerayaashoodu ku muujiyeen cudurda iyo awoodda taageero ee ay ku leeyihiin guud ahaan magaalooyinka gobolka Gabile ku soo bandhigay fagaaraha khayriyada ee magaalada Gabile isku soo baxani taageerayaasha murashixintu dhoolatiska ku sameynayeen oo ay ka soo qayb galeen wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Dr. Maxamed Cabdullaahi Cumar Xildhibaan Ibraahim Axmed Haybe Xildhibaan Cali Diiriye Obsiye Barasaabka gobolka Gabile cuqaal iyo marti sharaf kale oo aad u badan
لولا تسكن المرشحين تيجي تاجر يشا كل مية صوب بندق يين عدد دولة أو مدبر تاكتي حلك إيطال دجبا تبرتي دقائق يدا أو مرشحين تقارك صوب بندق يين تبرت يدا دعذو ينكو عصب إنت هتد وينها مدد لجو جود شريتر تك أول الله تورشة دقول يشا دجا ندى كواس أو أي كم بديهين تبي كم مرارا أجب كبيرة هلاجو قضاء يعقف شيء ليس بوردير أو أي سارين هين بقول الله دني جرأة إيه وليبة جيدا أو بحه كواس أو لجو قلبي قارك ترسل مرشحين تا حزبك كل مية مرشحين تحزبك كل مية أو كهر إنتي أنا سوبي مني فجارة خيرية المرشح كاستي تاجري أشي سوبه إسكو صهر أبا بولي حفيز يدو ده هالكاس أو أي كاس أبا بحال متبجر كيسة يجا أو أي قلبي ريان بقول الله كم تاجري أشود يجا جديد لجو شغلي على كاستان تبغى حزبك كل مية إسلام ركان لجو ركبي عد بهيال أي كبر حيان هي صو وطني يكو حزبك جارك أولي هاي كواس أو كصاف ماري فجارة خيرية لا وسيرك وسارة أريمه دي بدأ دكتور محمد عبد الله وعمر يحل دبا نظر قلها وكيلة الصومال لأن أتاجرياش مرشحين تحس بيكل مياك لها الله فجارة عزي أيها قول أورشي يحس بيكو ذي مرشحين تودا بقى تاجر مرشحين إنتي على كامبين كن الله درسوا السعودي وعلى منطقة مخاطية إيشا أنت على أنت على عين عسوي نقوم على عليا تاجرياش يحس بيكل مياك مرشحين تحس بيكل مياك يتفقون مسؤولين تكلم حزب الكمية إهار قرن إهار قرن إهار تجمعنا سنة ونكسن ناس على بني بدري والله نسعني هي مالطة ومجاورة كبيرة على عدم حريم سنة موقتة على دور الناس إلى يقول أباتك من الصحة الكمية لي هاي كسر حد إياك كبيرة وسرحا إنت غير مصوص عرام جزاك سعيد قضيه وكاسنا كلاس داوديال واستوديو يونيفرسال تي في وكليه هي مغالده لندن مغالده القاهره ايه دلك مصر ايا وحا كفرمي كولن لوغه هادليو سرو قاديده اسبورتيغا قارده افريكا كولن كان ايا وحا كقيب غليا كدواد وكيله كسوده سدن دولادود يدو سومالينا اي كميت هي وريهنا مغالده القاهره عبد العزيز قاسم ايا وركن انو فافاهينيا شركان ايا وحا او مانتا كفرمي هوتيل كسونيستا اي مغالادا قاهرة كاس او اي كاسو قيب غالين وزير كاسبورتيغا اي دولادا مصر قدوميها كوبادا كوليغا الدونكا ايو قدوميها كوبادا كوليغا اي قاردا افريكا ايو مدح كالي سيدو كالي وحا كميد اهادات كي كاسو قيب غالي انجنير بانا علي او اه حوغ هياها سوق جينتا زونكا شانات اي قاردا افريكا اسلاماركانا اه حوبين كميد اه بريغا افريكا او امتلا دولادا صوماليا iyo soddon dowladood oo afrikaan ah oo ka mid ahayd dowladda federaalka Soomaaliya oo ka socday xogayaha guud ee kubada kolayga ee u qaabilsan Soomaaliya injineer Bana oo ka hadlay sababaha keenay in shirkani la qabto ayaa waxa uu yiri bismillaahir rahmaan shirka maanta wuxuu ku saabsanaa waa shirki oo xariirada kubada kolayga qaarada afrika ama sida loo yaqaan FIBA afrika een shirkaano een oldadiis ay ahayd in lagaga hadlo een wax qabadkii laba sano ugu dambeeyay een ay soo mareen een dhamaan een maamulka een qaarada Afrika iyo wadamada een ka kooban yahay een waxaan ka soo qayb galay maanta haadirka aha een soddon wadan oo ay Soomaaliya macnaheedu ay ku jirto xogayaha joogay een shirkiina si aad iyo aad ayuu u furmay een waxaan la soo bandhigay een programka een oo sanadan badan ugu dambeeyay ama governance ka een FIBA Africa ay rabaan inay ku shaqeeyaan runtii waa dareemi karnaa waxa la wada hadlay oo ah isbeddelka een sportiga een qaarada Afrika aan lagu hormariyo een waxa la soo bandhigay een top een ciyaarihii in ka dhacay een labada sano ugu dambeeyay een isanadkii hore runtii oo FIBA jirsatay content guuradii oo eedan runtii ay ahayd een waxyaalo soo muujiyay een xamaasad oo laga hadlay taariikhda oo maartay oo kooban marka een shirka een Britain si soconaya asagana Britain waxa jira workshop badan oo lagu hadli doono een horumarinta
qaarada Afrika. Shirkan oo ahaa shirki xiriirka kubada kolayga ee FIBA Afrika ayaa la filayaa in uu socdo 2 maalmood, ma aha markii ugu horeysay oo uu ka qayb galo baana shirkan oo kale, iyadoo uu ka soo qayb galay shirar kale caalami ah, balse shirkan ayaa ahaa mid ka duwan kuwii hore maadaama lagu soo daray nidaamyo cusub, isla markaana uu ballan qaaday wasiirka isboortiga dalka Masar in uu siin doono dhul baaxad weyn leh kaas oo laga dhisi doono xafiis weyn lagu qabto shirarka isboortiga noocan oo kale ah. Sidoo kale, tan iyo galabnimadii shalay ayaa waxaa isku dhacyo ka socdeen wadada Maxamed Maxamuud ee u dhow wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar, taas oo u dhaxeysay ciidamada ammaanka ee dalka Masar iyo shacab dibadbaxyaal ah oo caraysan oo ka cabanaya waxqabad darida iyo isbeddel la'aanta uu madaxweynaha dalka Masari wado, taasoo keentay dhaawacyo gaaraya ilaa iyo 100 ku dhawaad, iyadoo aysan jirin ilaa iyo hadda wax dhimasho ah, balse waxaa muuqda in ay sii socdaan rabshadaha. Abdulaziz Qasim, Universal TV. Dadka u tagaya dalxiiska waddanka Koonfur Afrika ayaa si weyn u sii kordhay sanadihii ugu dambeeyay, iyadoo qaar badan oo ka mid ah dadkaasina ay doonayaan inay tagaan oo ay indhahooda ku soo arkaan halkii lagu xiray madaxweynihii hore ee waddankaasi Nelson Mandela xilligii uu u dagaalamayay midab takoorka uu ka soo horjeeday. Haddaba wariyeena Deeq Darajo iyo qaar kale oo ka mid ah saxafiyiin ajnabiya ayaa waxa ay booqdeen goobahaasi. Warbixintan ayuuna inooga soo diray. Abaarihii 3-dii galabnimo ayaa waterfront oo ah meel aad qurux badan oo loo soo dalxiisto oo uuna leeyahay nin muslim ah aan ka soo raacnay markab yar oo qaada 500 qof, kaasi oo lagu talagalay in lagu daabulo dadka dalxiisayaasha ee u dalxiistagaya Robben Island oo ahayd meeshii lagu xiray Nelson Mandela. Markii aad wax yar socotid oo dib u soo jileecdeed meeshii markabka uu kaasoo qaaday, ayaa ku soo baxaya muuqaal qurux badan oo ka duwan kiya ku dhex nooleed, iyadoo ku sawirmaysa quruxda magaalada Cape Town iyo bilicda daaraha cirka ku lisan. Markii aad hortaada eegtid, waxaa ku muuqanaya jasiiradii lagu xiray Nelson Mandela oo dhexda kaga taalo badda, iyadoo markii aad soo dhawaatan aad si weyn u xiiseynaysid inaad dhex istaagto jasiiradan oo ka kooban 12 kilomitir, halkaasoo noqotay masraxyada loogu soo dalxiistago caalamka. Markii aan gaarnay jasiiradda Robben Island, waxaa naloo diyaariyay gawaari basas ah loogu talagalay in lagu daabulo dadka dalxiisayaasha ah ee u soo dalxiistaga jasiiradani, kuwaasi oo lagu soo wareejinayo goobaha taariikhda leh. Waxaana baska dhex taagan nin aqoon u leh taariikhda xabsiga, wuxuuna sharxayaa hadba meesha la marayo, iyadoo meeshii ugu horreysay ee baska istaagay ay ahayd dhismihii lagu hanjiray Roberto Sobuko oo ahaa ninkii aasaasay xisbigii Pan African Congress oo markii dambe ku dhex dhintay xabsigaasi. Hal astaan oo Islaamku gaara ayaa ku taala jasiiradda, waxaana la yidhaahdaa Karaamo waa qabri uu ku aasan yahay ninkii ugu horreeyay Islaamka ahaa ee Captain yimaada qarniga ka hor, kadibna jasiiradda ayaa lagu xiray, isagana waxa uu ka mid ahaa dadkii ku dhintay xabsigaasi. Ugu dambeyntii waxaa tagnay xabsiyada oo darbiyo dhaadheer ay ku wareegsan yihiin. Xabsiyada waxaa loo kala qeybiyey 3 qeyb oo kala ah A iyo B iyo C. Qeyb kasta waxaa ku xiran dad gaara, iyagoo loo eegayo siday u kala dambadan yihiin. Tusaale ahaan, xabsiga A waxaa ku jira kuwa ugu dambiga yar, waxayna xaq u leeyihiin waxyaabo aysan labada kale xaq u lahayn. B ayaa ku soo xigta, C ayaa ugu dambeysa, waana meesha ugu arxandarada daran oo ku xirnaa Nelson Mandela. Waxaa soo gaarnay qolkii uu Mandela ku xirnaa, waana qolka 4-aad. Markii aad iridda kasoo gasho, ma qiyaasi kartid muuqaalka qolka yaridiisa oo qof bini'aadam ah noloshiisa 27 sano ka mid ah ku qaatay. Waana meel ka mid ah nolosha Mandela. Marka 3 loo dhigo, Mandela iminka waa 94 jir, isaga looma ogolayn inuu cadceeda arko. Waxaana qolkiisa kusoo aragnay saxan yar iyo qaandadii Mandela. Sidoo kale waxaa dhulka yaalay busto yar oo 1 mitir ah, mana jirto sariir ama jadari lagu jiifto. Meel barxad ah markii dambe laga dhisay garoonka kubadda kolayga lagu ciyaaro ayaa qolka Mandela ka dambeysa. Meeshaasi meel ka mid ayaa nolo sheegay in dhulka hoostiisa maxaabiista ay ku xasayeen qoraal oo Mandela sameeyey oo ku saabsan nolosha xabsiga. Qoraalkaasi ayaa lagu talay kaba uu lahaa Malcolm Harraj oo waqtiga xabsiga dhammaystay. Markii bannaanka qoraalka u baxayna, waxaa laga qoray buugga caanka ee lagu magacdaray Long Walk to Freedom uu Nelson Mandela qoray. Malcolm Harraj wuxuu noqday wasiirka gaadiidka xukuumaddii Mandela, ninkiina hagayay oo isaguna ka mid ahaa dadkii xabsiga lagu xiray ee nagula kaaftamay. Sababta Mandela uu Malcolm Harraj uga dhigay wasiirka gaadiidka wuxuu ku fiicnaa xagga wax safrinta, waayo waa ninkii bannaanka u safriyay qoraalkii kutarbaanka ahaa ee Mandela qoray. Jasiiradani waxay aduun ka diiwaan gashan tahay goob hiddo oo loo soo dalxiistago, sidaas darteed looma ogola in hal dhagax laga qaado ama lagu soo kordhiyo. Maxamed Iqmuusan Muruur, Deeq Darajo, Universal TV, South Africa.
ugu dambeyntiina xabad toojin ayaa si dhab ah xalay tooga dhaqan gashay magaalada Gaza kadib markii la sheegay inay si wada jir ah uga shaqeeyeen xabad toojintaasi Mareykanka iyo Masar. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ayaa xabad toojinta kaga dhawaaqay magaalada Qaahira xilli ay shir jaraa'id wada qabanayeen wasiirada arrimaha dibadda ee Mareykanka. Magaalada Gaza wararka ka imanaya waxay sheegayaan inay joogsadeen duulimaadkii dhinaca cirka oo ay Israa'iiliintu ku bartilmaameedsanayeen goobaha ay joogaan Hamas iyo madaxdeeda. waxaana la sheegayaa saacadii ugu dambeeyay inta aanay xabad toojintu hirgelin in labada dhinac ay rasaas xoog leh isweydaarsadeen. warkii caalamka ee khiyaartana daawanaysa ay waad kala socoteen Universal TV studiyihiisa magaalada London xilligan waa naga intaa. inta aan mar kale kulmayno waa anigoo Cabdiqaadir Nadaara oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.